baawurna lagu qaadi ma inta baawurna lagu qaadi la in nala laayo oo katarbiil lagu duugo taasan ka xignaa wallahi aan ku dhaartay meel aad ma aqaan aniga shakhsiyadeeda dadkan waa ila wada mid inta dadam isku nool ila wada mid waa meel aad ma la taa ka beled kuno mataal dadka ay dawladdu taaso anaga ma nihin ma ciidda ay xukume ciidda ma xukume hadayna baabeyso ciidda xukume mayso dawladda ayada xoog leh meel ay dagaysa hadagto adduunyada ayada gabaari leh anaga gabaari maqan ma jaha waxaan ku alla nasiya meel kasta ku gaarnaa waad u jeedaa qiirada iyo dadka wax ka muuqdo dadka waxaa ka muuqda guryahooda loogu imaaday hurdadiiyaa loo diiday noloshiyaa loo diiday qofka mar haddii hoyga loogu imaada nolol ma leh waxaa waaye dawladda dawladda soomaaliyeed waxaan ku codsanaynaa inaysa dib noo dhigin waxay wada dib u dhac waaye anaga haddaan barakacno oo meeshaan ka tagno dib u dhacaan ugu dhacay dadkii la diyaarinayo oo la barasiis garaynayo ood beri ayaga bedeli lahay dadkii dadka haasahayaan naha anaga dadkii marka haddii meeshaan laga barakaciyo waxbarashadaay kadib dhacaan dugsiyadaay kadib dhacaan hadda itixaan waxa waaye taaramkiyaa la galay itixaan bilaadaa la galay xasan sheekh maxamed macalin waaye wuu la socdaa cunuga maanta inta ka guuro dugsigiisii iyo nidaamkii ma helaayo ee baalkan isheeg bisha soo socoto shanaadna itixaan uu galayaa marka suu ku geli karaa haddii uu meesha lagu wado oo bawracna loo awoodin wax loo awoodo lahayn haddayba lugeeyaane haddaan inta ka baxno maxaan bari karnaa maxaanse siin karnaa hadda meeshooda intay ka lugeeyaanay gaaraan laakiin hadday inta ka baxaan caruurta marka caruurta waa caruurtiis oo kale waa muwaadiniin oo dalkaas kale waa dadka beri dadka ayaga bedeli lahaa dalkan waxaa waaye adduunyada talada isku dhiib waaye marka dadka yaan la baabi'in yaan nala baabi'inin waxaan codsanaynaa inuusan baabi'in in naga cisto wax nagu soo socdo dadka lee baawuraan wadnaa annaga baawurtiteenna lagu geynaa baawurna lagu qaadi maa inta baawurna lagu qaadi laa in nala laayo oo katarbiilna lagu duugo taasaan ka xignaa inta baawur noola soo dir lahaa oo halkaana looga qaadi lahay annaga shalay dadii halkaan keenta way taagan tahay weli weli way taagan tahay maalinba maalinay ka sii daran tahay waa adduunyatan dawladda ayadaa xoog lehe meel ay degaysa hadagto adduunyada ayada gabaari leh anaga gabaari maqan ma jaha waxaan ku alla nasiya meel kasta ku gaarnaa haddaan inta ka baxna meelaan gaarayna ma leh ilmihii way dib dhacayaan noloshii way dib dhacaysaa dadku waxay haystaan male waa maras waa la baahan yahay marna waa la helaa marna waa lagu shubtaa marna waa la waayaa waa la qabaa marka dad noloshaas ku nool haddii aad dhahdo waa barakacaya waa barakacinaya barakac waxa waaye tabar looma hayo dadkan qof walba meelay ka imaatay waxay meeshay ka imaatay duruufaa ka keentay iyo nabaddarro nabadgelyo xumo ayay ka keentay awowayaasheen meele ay nooga imaadeen ka imaadeen haddaan aadi laheen waxa waa nabadgelyo xumaa ka jirta beeraan falan laheen waxbaan soo dhacsan lahayn meelaan wax ka soo dhacsan ma leh dawladdii shaqo ma leh dadkii waxay ku nool yihiin ilaa og ayagoo dhibaatadaas ku nool yihiin haddana waxaa loogu daraa in la barakacsho marka waxaan leeyahay madaxweyne ayaana la barakacin asaa waddanka asigaa mas-uul ka ah kullukum raaci wa kullukum mas-uul an raaciyad asaa ilaahay weydiinaya maalinka yowmal qiyaamaha oo alfa oo qantaga kunoosana la taagnaanaya ilaahay asi lama dhaqdhaqaaqi doono maalinkaas cudurdaarna lama ridin doono madaxdaani waxaa idiin sheegaa cudurdaar ma ridin doontaa mana la dhaqdhaqaaqi doono maxkamadda ilaah haddaad suge qof walbana maalin ay leedah annagana maalinkeenaa baxaynaa dadka dawladda inay dadka ugu adeegto waa loo baahan yahay laakiin waa marka iyada ee kasjanji ay samayso dadka ay deegaameen u samayn karto ee dadka dib u dejin loo samayn karo waa laakiin dadka haddaad dib u dejin loo hayn oon shaqana aysaysan nolol aysaysan xaggee aadayaan dadka ay dawladdu taaso annaga ma nihin ma ciidday xukume ciidda may xukume haddayna baabeyso ciidda xukumi mayso annaga diyaaraan u nahay dawladda waxay iyada shalay iyada annagaa dooranay raalliyaan ka nahay dad dawlad jecelaan nahay ninka dawlad xumo ku dhaho dawlad laabaa la dhahaa annaga dawladdeenu waa u baahannahay midaan indhaha ku kala qaadnayn waaye laakiin dadka hadday dejin u hayso ee dib u dejin samaynayso annaga diyaaraana laakiin haddayna dib u dejin intaan lahayn meel la aadaa lahayn baawuraan nalagu qaadaa meelaan ku aadna ma leh wallaahi aan ku dhaartay meel aada ma aqaan aniga shakhsiyadeyda dadkan waa ila wada mid inta dibdam isku nool ila wada mid waa meel aadna ma leh taa ka beledka nooma taal wadanka nooma taal intee kiriis kama bixi karno baawuracas kama bixi karno ciyaalkaas masaakiinta oo fiinaalaha galaa oo itixaan ku soo socda dib iyo dhacay uu ku riday madaxweynaha shirkadda beeko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegga korontada soomaaliya beeko waxa ay koronto siisaa koonfurta soomaaliya sida banaadir jubbaland hirshabeelle iyo koonfur galbeed beeko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 7-10 degmo ee gobolka banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada muqdisho sida eerboorka aadan cadde dekedda muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah